in ka badan 300 oo arday oo wax ka bartay dugsiyada ku yaala gobolka Bay ayaa munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Shahaadooyin lagu gudoonsiinayay in ka badan 300 oo arday ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay munaasabada uu soo qabanqaabiyay iskuulka IPC International Professional College ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay muddo ay wax ka baranayeen ardayda ayaa waxa ka soo qayb galay Marti Sharif aad u fara badan iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana ugu horeen ka hadlay munaasabada maamulaha iskuulkaasi Maxamuud Maxamed Cali waxa uuna ka warbixiyay bixiyay xaaladda waxbarasho ee iskuulka iyo waliba tirada maanta qalajibinaysa maanta ma yasaaray arday oo la iska jarto oo geegi baa qalajibiyaayeen arday oo qalajibiyeen computer nutrition iyo journalism oo geegi baa xafladda aan fadhiyeen ardayda computerka iyo ama ardayda ka qalajibiyaayte ha computerka ma gaarayna ilaa iyo siyaado arday ha nutrition kana ma boola ma boola nabaati le arday journalism kana ma boola tumay farartay iskuulka IPC longi fiishan kama wayaba sixida ay may buu inuu mustaqbalku uu soo isbedelay jaamacad oo kumanaada jaamacado magaalada Baydhabo ku jiraan geesta kalena waxaa goobta ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Jibriil waxa uuna soo dhaweeyay munaasabada iyo waliba ardayda qalinjabinaysan asagoo u hambalyeeyay eelanka farac sanadkeeda inaana ku qayb galay xafladna waxaan oo ardayda qalinjabinaysan ka soo shahaadada professional ee yahay farada skilleski yahay farada ee geedo shaatiga kasi yahay wal eerna ka farahu bay kala eerna ka farax sanaa gudida aan dambe gudahan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa farajada sidii ku buraariga taasna may balaha may leeyahay wal eerna ka farahu anoo ka hadlo madaxa wasaaradda waxbarashada war aan tasaxdo ayaan gar ahaan degmada Tambayda oo muddo dambe may baaradaan horumar ee bini waxbarashada iskuulaadkii waxa qadadeen jaamacadoodii waxa qadadeen may waxaan iskuulaadkii kale oo magaalada ku taagan oo horumar soo biyeen dhinaca Sekandariyada iyo Marsaan ee tasmi dariil si ee imtixaanaadkii aad u badan booyeen oo centralized ah ee wadadkii ardaydii u qayb galay doorkun hay dadkan ka fursad u helay ama macluumaad ka wadan tijari deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ugu dambeyn waxaa goobta hadalay isaga dabaqaatay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabada iyo waalidiinta intaba waxayna dhamaantood soo dhaweeyeen ardayda maanta dhameysatay xirfadaha kala duwan sida saxaafadda caafimaadka iyo kombiyuutarka oo ay muddo ku baranayeen iskuulka IPC ee magaalada Baydhabo aadan xasan Cismaan aadan geesay Somali Cable Baydhabo